كاد هذا القديم نهض بمتصي وحنتو جركو بوادي ذي مركو درج هذا لهاي حول دفاكو سيدي وكيد دلندالينا. السلام عليكم سودو هذا مالو وعنو ونكسن صبح وعنو ونكسن ياسمين ليت بالليل هذا حلي ضمبي أنا جوا حاول مضر لأنك هذا شحل ده ما كسر هلا وايا نلاش إذا بيسي واه نلاش إذا أيا بيسي كواه قف كهدو نلاش إذا بيسي كوي هنا تسوق هلا لو حيالها صعب عقد هلا الكاير هلا الك هلا الك وحكلامها شر جريو صقلا حاجات شو كسين حاجي مرو يسن سدري مسن صقلا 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 أدرك تنتهي القح كقرني أسرف يا صقلا صقلا شعر عضو انا دين صوحي دين انا رفيه طلو افكن افكن وحي دو ما دي رونتي ماتش على سانيالا سانيالا بهاشي رونو هيدلا ماتش عليه بهاشي رونو هيدلا ماتش عليه شعر قرأي او دي شاشة تاتاب تحيني دكا قلدن ما حانقا قلاي دايري نيمان دونيا بالا هاين ميودت كنغا حيغا تهوى أقل غفورة مدير عاي إبستا طرد شيكا دي أهيد سيدي دوشا أغو سيدا من نفبا أو دبرضي تردران هادوك غبو تشعيل طقنو هيا عندو افتاد ديبو لغو كدي دي سعو سعو كدها سعو حقلدن حقلدن ساك هداتي عندك حبوا لغا دوركا ما حانقا قلاي دايري نيمان دنيا بلا حين ميودت كنغا حيغا استرح اليو ما حانقا قلاي دايري نيمان دنيا بلا حين ميودت كنغا حيغا إن محلي هل كوكو ذريرك مكفرة وحن روا إن كي يره الله إن سر الوادع تطابت شاشة دنا كورن وقوق هذا شير جري أنا أنتي نكو شرتة مركل السلام الله عليكم وياسمين تينو أقول الله عارك تي لاج موقت ساكم حنا كان صو جلا أنا قو تايم كي يجي ينالو شيء ذن بيسك ويكو ده وحيد عنا مركل إن بدن سعدان ونبن كذا بقى ما هذا كذا بتكت اللي يده هذا صلبت و بيسي بنا إن أحرب أنا وحير كدهم وحير أنا كده ونكف جانين ويلكي براها بوش هذا كوي كعب هذه إيه عرورتي سنتو بوليس كشرم الخلوه رتجي لها عرورته كم عورني نهاج بحدارس وهكتك تي وبوليس ك بود سامالي جي وليت كدي بس ده نجري بتا بتا هو جيو باي محلي جو هل كهرك كفرطة هلو ما قليسان وريا صومالي هل كان اسكان هل كان لغاقة باهية بسم الله هل كان با لغاقة باهية ورطة إلا لغاقة باهية نعلا إذن لك لو وجه حماطية محورن شريان دفق نعلا وزقنا وريا فارحينكي هل كان ساكة لغاقة باهية هل كان حاضر كان قروا قادش عشدة واحد تسا دوتك انت ضاعدها هاي بيتفول موسى سودو ولا الغالي كم أشتري هذا دقيه رجعوا كم أشتريان رجل موت كم حيوري أوكي يا باي المهكم أقرني سمالي جاي وبلس كل هرتقنا هاي هو يدود بعد هذه ساي أوكي يا باي ب excuse me نايا قبدو hello قبدو غرابو أرمل قبدو single mother أما ما قلصان أنا الأهور وتيان لجورسن ناني عهور وطيان لقورسن ناني عهور وطيان لقعررو برامش كشار قريه كوروغاد مقعيقوا ياسمين نوح اللي كوروغاد برامش كشار قريه نايا ما يمقليسان كروبيا كواربا هوي دومر كصومالي هوين كصومالي ناني عهور وطيان لقورسن وني ناقصو أفريان لقورسن وعرملا إلهي بان كدرتي كباكولاي البالا قاضي كباكولاي المسؤولية دي ساساقة مسؤولية دي ساساقة مسؤولية دي ساساقة ها قرسانينا نايارا حاليها دو مركانها
soo dhawaadanayaada xilliyaha haweenkaan ahay soomaaliyeed. Nin naag soo furay buuggeenna kuma jirta in la guursado. Noo nin naag soo furayo carmala, na nin carmala ayaan la guursan oo naag soo furay, na nin caruur ka yimid ayaan la guursan. Nanigan caruurtii hal maalin hayn kari waaye. Alla kadabka ingooyee itaal yara, war itaalkiinnu ma itaasa, ma itaasa itaalkiinnu, nusgelin nusgelin baad hayn kari waaye. Bee caruurta kuma qorni, maxaad caruurtaada ugu qornaan weyday? Meeda mas-uuliyaddaadii? Intuu rube araqa ararta igu jiro, annaan rooro horaysna rasamaalka cuno. Nayaada, intuu ruuba raqa raarta idinku jiro, intuu ruuba raqa raarta idinku jiro, aadna aad roorortid isna rasamaalka cuno. Haye gabadh miskiintayda walacsanaydee xanuunsanaydee dhibaastaysnaydu abayuusay qumaygii garka dheeraa ninkii goradiiyo gafuurka godnaa. Waxaa la yidhi nin baa iimaan la-aa oo oran jiray laga xoolaha laga yaa yaqaana sakaarka bartaa lafta ku taala ariga waa laf cajiiba mrs wow garan miya talow magacaagaishe qurux badan I love you. Halkaa lafta ku taala nin cuni jiray baa la yidhi iimaan la sida kii caruurta la hortaagnaa darwiish hawd. Hey darwiish hawdow maxaad noo maagi darmiish hawdow baan ku yidhi saaxiib adiga kuma haystee haddaa ku jirtid ku waana kusoo bidhinaad erkay qaali horta ku jecel I love you salaamaya maswid heer adigu nin haddaa tay kuma jirtid mise kaasoo kalaa tay inaadeer makaasoo kale mabaadan guursan waan kuoga inaad guurdoontahay darwiishad waa musharaxisa wey. Waxaa la yihi ninkaasi iimaanku la ayo wuxuu cuni jiraa laga laga adhiga lafta laga yaa laga cunin lafta laga yaa la taaban buu oran jiray. Haweenkii dambe waxaa isugu tagtay baa la yidhi daacaqurun markaasuu hor iyo daba noqday bax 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 yidhi oo hor iyo daba u baxay. Dee raggii hore iyo dumarkii horeba waxyaala iminka inaga ceebna la ahayn baa ceeb weyn la ahayd. Haweenkii oo dhan buu dee gurigii dhuuse ku wareeriyey oo bilo ku qaso. Deetana markaasa waxaa la yidhi maalintii dambe la qalay neef markaasa war waa lagi gabosa yaa laga taaban war yaa adiga golankiisa la taaban markaasu yidhi maya maya cuni maayo. Deetana dee gabadhii ogeyd baa tiri ninkii goradiyo gafuurka godnaa gaboose lagii wixii ka qabsaday walle legdan buusan baayicin. Ninkii goradiyo gafuurka godnaa ee caruurtiisa la hortaagnaa booliiska ii sheega waddankii jarmalka la hortaagnaa hogayo baaye naagti baa igaga tagtay badadadadada kuma qorni soomaaliyeed caruurteedii baa dhigtay. Imisal caruur dhigayseen oonu agoon karinaynaa idinkoo nool war imisal caruur dhigayseen garoonka kubadda inoo taala xaliyaha dumarka imisaad caruur dhigayseen come on. Nin kastoo naag soo furayo caruur ka yimid sheekadana waa ku socotaa. Nin kastoo caruur soo dhigay sheekadana waa ku socotaa. Nin kastoo single fathera sheekadana waa ku socotaa. Ayada gabdho digniin baan idinku yihi gantaalkii nukliyeerka ugu dambeeyey baan tuuraya bum haddii la kala baqayo ukrain iyo ruushku adduunku gelgelinaya anigu kiban sii tuuray inaan dhimanaya inaan noolaan inama naga waraaya waan ku tuuraya saaka nayaada waa iga digniina nin carmalaha guursanina naa ninka single fatherka ah ha guursanina naa ninka reerkiisa iyo carusi ka yimid ha guursanina naa ninka cabaadaya dayacan ha guursanina naka caruurta loo dhigay ha guursanina. Ma afar caruurad korin kartaan nayaada? Afar caruura miyaad korin kartaan nayaada? Miyaad korin kartaan? Waa daalan yahay. Xaliya muxuu yidhi naagta afarta caruura sidata waa daalantee lasoo furay waa daalan yahay. Ninka daalan ha guursanina. Ninka daalan ha guursanina. Doqonka daalan ha guursanina. Dayacaha caruurtiisa misgaarinka ka cabaadaya waxaa arkay qololeen gabdhaha jarmalka joogow alla sida laysugu hiiliyo qosolna hiilalan ka yaaba shaashada kor u qaada iga taataabta shaashada cashar baan dhigayaa shaashadina lama taataaban tolaayo tolaa bismillah shaashada taataabta waa maxay oo cidlan ku xiiqaya hogayo bay meesha mamucaarad baa jooga iyo sharaxan rabta nin daalan inay guursato. Naa nin daalani dawama laha wallaahi iyo billaahi iyo tol anaa nin naag soo furaya caruur dabada kuwata soo guursaday waa hoog iyoba iyo stress waa nin daalan yaa hayn kara. Naa ninka daalan ha guursanina. Ninka laga daba yuusaya ha guursanina. Ninka laga daba iicilaya ha guursanina.
oy guursanina baan idinku dhinayaada wallaahi buuna ninu ahayn iyo billaahi afka alle kaama gooyo wallaahi runtaan kugu jeclaa qurux badantaydii weeyaan amal qaali alle ku jecel yahay macaane I love you adiga gabdho badan halka joog thank you dhalinyarada taasi shaashada taa taabatay war ma daalane madaxdii baa joogta boqortooyadii xertaydii baa joogta xertaydii xalay toolaa dhar xayaysiinayaan soo dhigo waxa arkay mid laa wariyo habarta foosho xiyaa naga qabta alla naagtan jaahilada anabciya buu yiri alla naagtan jaahilada anabciya waa dhici kartaa waxyaala badan aan jaahilka ahay inay jiraan waxyaala badan aan jaahilka ahay inay jiraan way dhici kartaa jaahilnimadana hal meel baad moodaysaana waa meelo badan single father da nonnonno lama daynayo darwiish inaadan ku jirin adigu waa ku ogay darwiishowe inaadan ku jirin waa ku ogay darwiishowe meesha shaashada iga qurxi darwiishow shaashada iga qurxi baan ku uri iga daawarko inaadan rageed ku jirti waan ku ogaa adigu weli waad xulanaysahay saasaad leedahay saasaad leedahay dhatalabatalaq maad oran sida baalaleyda adigu yi thank you dhalinyarada shaashada taa taabatay wuxuu yidheen naagta daalan gabadh yar baa soo qabsatay meeggiisa xaliyo waxaa arkay screen recording laga sameeyey wuxuu yidheen imisaa jirtaa waxay ku tiri 24 baan jiraa caruurna waxaan wataa nin bay soo furay dhowr caruurana waan wataa afar caruuran wataa bay ku tiri waa daalanta iska tag buu yidhi waa daalanta iska tag xaliyadaa daalan darbijif iyo maqaan waxaad ahayda kule waa lagu keena laakiin xaliya raggii ma aha ee reglamoodkii raggii ma aha ee reglamoodkii xaliya meeshaad ku waday ma geysa halkaad ku waday ma geysi bartaad ku waday reglamoodkii ma geysi doqonkii gabadha hoosteeda ku asturan alla maxaa taftayada wax ku asturan alla maxay doqon liitaha gargaaraay alla dumarku alla maxay doqonka gargaaraan oo liitaha dacalka saaraan oo hugga saaran waa nin waa nin ilaa iyo hooyadiisa ka soo bilowda ha wiilkayga geesi geesi dhala waa liita waa doqon doqon dhala oo duliyaho caaqiibo lahayn waa caaqiibo lahawe finisha markaasay oranaysaa waa nin nee rageed nin rageedku maba qacararaqleeyaba baa lagaa yidhi nin rageedku cararaqleeyaba maaha nin rageedku saas uga buuxa ragga soomaaliyeed waa nin xushoonaya laakiin wax isku falaya wallaahi billaahi waa nin xushoonaya wax isku falaya laakiin hadaad aragtid cararaqlaa mid soo haya cararaqlaa mid soo haya haddaad aragtid waa nin lamood ilmihiisi kow khaladka koobaad uu galay baa waxay tahay oo angabigoodaba ku dhaliilayo oo nimanka qurbaha joogoo dhani ay iyagu sameeyaan caruurtooda iyaga iska fura because iyagoo naagta qaba iska fura intay dowladda utakamidhano single mother qoro aad cayr heshide no single mother qoro aad guri heshide no single mother ma koriye rubaa raqaa dhale nin qeyrkiisa inuu u koriyo uun buu caruurtiisa isaga jiraa berin wax oranayo kuma qorni soomaaliyay markhaati ka noqdo naagtaasi caruurteedii bay dhigta waraawa mas-uuliyadaadii sababtee baadii oran kartaa anigu nin baan ahay saadii oran kartaa nin baan ahay nin aawalinimadaadii igu faanisay war aawe mas-uuliyaddii alle ku saaray mas-uuliyaddii rabbi ku saaray aawe sidaad caruurtaada uga qornaataa adoo waddan shisheeyo ku nool oo ay naagtani wad leedahay oo tareen kala jari karo oo wadnuhu joogsan karo oo ay dhaqaaqi karto maskaxda inta dhiishka ku dhufato ay hawdkaa gali karto sidee ilmaha hooyo keliya ugu qornaan kartaa war aaway mas-uuliyadiisa ka carare haddaadan adigu mas-uuliyadaada ka cararin oodan caruurtaada biilkooda ka cararin oo aadan ka cararin korintooda sideebay ilmaha aad dhashay ee intaa tirada la egin gabadhi keligaad ugu qornaataa ma garacbaa ilmuhu sow meher xalaala kuma aadan dhalin ii sheeg sababtaadan ugu qornayn macnaha ii sheeg idinkaa caruurtiina iska wada jara idinkaa mas-uuliyadiina ka dhuunta idinkaa rag qayrkiina idinkaa raba inay caruurta idin koriyaan berina wixii xunbaxaa waa caruurta kuma qorni waa yii diiday waa yikanaysa markaaga horeba yaa kuyidhi luuq madow ku guurso tuug haddaadan ahayn nahaaboo ilaahay ka furtay oo dowladda khiyaamaynaya oo dalka khiyaamaynaya haddaadan ahayn yaa kuyidhi luuq madow ku guurso ii sheeg waryaa sababta aanu garacyada u wada qorayayn caruurtiinu ma ii sheegi kartaan qurbaha aan joogno ilmo kasto macal shiikada kuwa dhalan waa garacyo dhanka dowladda waa wada garac waa safrex saaxiib iga dhalay indha adaga naag inta halkaas soo istaagta oranaysana garac baan dhala taasna iga sii indha adagba taasaaba dhilo kale ah adaa dhilo kale ah wallaahi billaahi naagtaad inta halkaas soo istaagtid adigu raallida kaga anaayaa adigu raallida kaga anaayaa inuu caruurtiisa iska qoro adda dhilo kalaatee ka warra berina mindiba isku wada dilayaane ka warra waxaa dariiqada saa u waran sidaa waxa u waran dariiqada waa caruurteenii haddaad manisoora tagtid maskaxdaa ku xanuunsaya qalbiga
واي iyadana waa kaga raali dawladdaas al rabeen la wada xido tuuganimo la wada badheero xaaraanta nama ogtin ilmaha xaaraanta la siiyo hayaba lahayn ilmaba ilmuu ka akhlaaq xiyo ilmaha xaaraanta la siiyo sabab sabab baa arrintan isaga kala qoraysaan sabab baad luuqa madawna isugu fulfuraysaan sabab baad dhakhtarada markaa timaadaan gabadh baan arka ka sheekaynaysa oo neersahayd waxay tiri waa naaga neersan isdilno cadaana bay tiri sababtaan isku dilana waxayad bay tiri gabadha soomaaliyeed baa la keenay gabadh soomaaliyeed oo foolanaysa uf bay tiri waa kuwii garcida dhali jiray baa la keenay aan xishoon jirin naagaan diin ba haysan baa saa kuleh uf bay tiri waxaan xishoon jirin garcida dhali jiray baa timid naag foolanaysa lakin baqistir maxayad markaasay tiri waa kuwii dee kuwii garaca dhali jiray markaasaan raadiyey bay tiri qolkaasi ku jirta waa kuwii garaca dhali jiray waan utagay tiri waa gabar soomaaliyeed qalbiga jabay bay tiri maxaan kula hadli karaa bay tiri because markaan weydiiyey aniga bay igu leedahay bay tiri saaxiib baa iga dhalay markaasaan ku wadhi siduu saaxiibku aga dhalay markaas gaalada ha u sheegin waanu kala qoranahay ninka dhabarkiiyo adhaxda ka jaba inteeba dhillo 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 bay isku cayan wada dhillooyin baa tihiin haddaadin dhillooyin ahayn waxaa raggaydi ka qoray wada dhilay iyo dhilootihin wada dhilay iyo dhilooyin baatin dhiloodhin baatin dhiloodhin baa wadatin dhiloodhin haddaydin dhiloodhin ahayn sababtood xaaraanta u sheegataan idilmiina ilmu xaaraanka u sheegtaan mayshegi kartaan sababto raggu idin ka wada qorayna ku qoribayo waa kuma qorna maxaa sababtaaba keenayaba see dhil loogu galaaba caruurteeda kuma qornay sidii kuu qorni maayo see dhil loogu geli karaa nin quriyo loo diiday ma jirto in caruurtiisa isku qoro ee naagtuna waa fataalad rabta inay xoogaa urursato ninkuna waa fataal raba xoogaa inuu arursado maandeeqay thank you maandeeq daahir thank you xabiibti I love you naagtuna waxay rabtaa inay xoogaa arursato ninkuna inuu xoogaa arursaday rabtaa aaway caruurtiinii adduunyaad ka fekeraysaane war waddan baa laydin keenay shaqa taallo ma shaqayste wax ma taransade wax ma tare wax ma tare tiisii bu soo burburiyey musuq maasuq iyo tuugo iyo qabyaalad iyo reer hebel iyo waxay aabbahood kuwaasaan kusoo burburiyeen markaasuu ku leeyahay mas-uuliyaddiisi arrinta kuma qarni diinteen aagta ku meherisay haddaad xaaraan wax ku fuulaysay haddaad garacyo dhalaysa ad xaaraan wax ku fuulaysay caruurta kuma qarni macnaheedu maxay tahay ma qaban aagta soomaha macnaheedu sababta aad waxaa u samaynaysaan ma ii sheegi kartaan horta idinkiina waa laydin soo ogaaday maxaliyayaal maxaliyayaal xaliya halka hortaydu ku fura maxaliya xaggooydu ku fura waa daalan tahay raggan wada daalan ee dulliyiinta ah ee aad googaradiina dircina saa u saaraysaan ragga ka wada dhigaysaanaan ragga ahayn na orta ragga guursada na orda ragga guursada nin daalan intaad guursanaysid oo raba inuu iska kaaqoro oo guriga shagshineydhka iyo laykamkaa kugula noolada intaad guursanaysid ninka dhiganaysid na orad nin ragga guursa raggu ragga waa ka dhex buuxaaye oo raadiya ragga waxyaabaan caaqiibada lahayn idinkuna aan waxba xulan karin aan waxba garan karin oo haddaad ku qaldantaan nin lamoodka futada laadka geliyo baxdhaha war bax waxba ma tihide nin lamoodku markiisa horea waa ninka caydh raba aniga ka oranaya mise caruuraad haysataa shashinaan ma ku jirtaa ya single mother yaa heli kara single mother ma in asxaan lagu sameynayad moodaysaa caanuu la cabaya caruurte hoogay saaraysaa iyo hoogay soo xiraynaysaa naa nin rago oo mas-uuliyaddiisa dusha u tuurto oo ku yidhaahda naa guriga inooga shaqaynaadero halkaa aan canjeedo kulul iyo baasto kulul iyo hilib kulul ugu imaado markaan guriga soo galo inaadeer guri kankama yana aan kuugu imaado inaadeer caruurta inoo hay oo kuu shaqa tagaya dhididkaygaan ku laqsiinaya ayoo ku yidhaahdaa oradoo guurso oradoo guursadee ha garab xiiqino adoo cidyahaasi ku baxeenoo hagbadaada dahab yar ku iibsada aniga halkan haygu fanoorin xaajugagosan bulaashugo kale dahabka ama bulukaatiga ama gaariga waxna baymentiga ah aniga waxaa hayla imanin inu is-ognaho cidyaha idin wada baxayoo wada jaariyada inu nahay sidii dhulkeenni shaqaaluhu inoogu shaqayn jirano qurbaha shaqaalo uga wada naho ragga dumarba suuliyada inu maydhnaayo gaalada inu kabaqaad ka dabanahaye xamaali xoolamaliyada xamaaliga bara inu ku jirnaaye iska daaya caydha oo intaad rag ragga guursatan waxaad ku tiraa walaal ii shaqa tag ii shaqa tag walaal shaarkaagoo kaa wadaysanaya surwaalkaagoo kaa wadaysanaya weydii ii shaqa tag walaal annakanaan ka shaqaynaya adna kaaga soo shaqee mas-uuliyaddii safarta ka saar adna taada qaado awlaadaada korso garacna ha ii dhalin hana ka qornaanin fuul istaamna ha qaadanin xaqiiqada caruurtaada ku noolaysi markaasay noqonayaan caruur ixtiraam leh oo rabbi iyo rasuul ba yaqaan laakiin haddaad garacnimo ku dhashado isna luuqa ku jiro ad halkaa isku ruubaaraqaayaysaanood fuul istaam u dhashaan futada ay isku xirbidaan saa wax isugu xirbidaan ood fuul istaam uunu dhashaan
iyo shagshineydka in laga goosanayo taxi returnka waxaan ku xiraystaa raba aad u dhashid uun oo sanad walba dabada ku furatad toban kala jaada dhashid digaagad yahay naqaska ku rinta ee dulliyadda ayaa adiguna dulli iyo dulliyad weeyaan dulliga iyo dulliyaddu waa ma xisaabtamayaal futada u furan ilaahay baan ku dhaartay saasay futada ugu furanta way iska dhalaanuun way iskala xisaab male moogta maxaa ka galay fulistaamka kordhaya imisaa lagu sadray ayaa waa isku xagxagtaan taxi ritaanka isku xagxagtaan markaasay fuel stamka isku xagxagtaan markaasay akhas cali akhas yaa mina dulliyad iyo dulli dulliyad iyo dulli aan dad ahayn markaasay maxkamadaha loo hortagin ay soomaaliyay soomaaliya waa mid caruurtii laga qaatay oo la fuulayo rimaysa mid kala dhalaysa iyo mid aan caruurtiisaba ku qornayn maxaa idinka qaldan maxaa idinka qaldan walaalayaal maxaa se caruurtiina loo qaataa macnaha caruurtiina loo qaata ma taqaaniin caruur dayacan baa la qaataa caruur dayacan baa la qaataa oo la dayacay oon aabahood ku qornayn because ilmo aabihii ku qoran yahay haddii naagta khalad uu ka yimaado oo dhibaato ay ka dhacdo saaxiib aabihiisa taagan oo oranaya caruurtedana duyaara naagtana albaabka ka baxdo caruurta la qaadanayo waa caruurta garacnimada lagu dhalay dee adluuqa kula wada jirtaan dee caruur labadoodii waalid ku qoran yihiin oo saa loo garab taagan yahay oo la ilaaliyey oo dhan walba laga dheelitiray cidna ma qaadato aniga taa iga dhaadhicin maysaan soomaali maryoole wax runta idiin sheegaad weydino beentaad isku suubaa salaaxdaano beentaad isugu baroorataano beentaad isugu sheekaysaan been baad isugu sheekaysaan iyo huuhaa waan idi kula noolla qurba caruur labadooda waalid ku qoran yihiin cidna ma qaadato cidna ma qaadato laakiin caruurta single mothertu dhashay sanad walba boy frenku ka dhalay sanad walba boy frenku ka dhalay xaggeen loo qaadanayn shundheray thank you saa loo qaadanayn waa la qaadanayaa sax nin mas-uuliyaddiisa gabay oo inuu wax karo meel wax ku daadiya uu yaqaana laakiin duqontii sagaalka bilood caloosha ku sidayay aduun baa walacaya aduun baana foolanaya aduun baana xanuunsanaya sababbaad uga yeelaysaa ninkan inuu saa yeelo iiga sheeg sababtaad uga yeelisisaa dulligan rubaraqaagan aan damiir ka lahayn nin damiirle wallaahi buuna ku oranayn wallaahi buuna nin damiirle kuu oranayn iyo billaahi iyo tallaahay buunan kuu oranayn ordo ii xamaalta wallaahi buunan kuu oranayn iyo billaahi iyo tallaahay nin rageedku xamaali ta ku oran maayo nin rageedku caruurteen aynu ku kala qornaano nin rageedku wallaahi buuna kuu oranayn nin rageedku sida wiilkan indhaha buluuga leh ee caruurtiisa kala wiswisa inuu caydha siiyo buu ilmihiisa kala wiswisanayaa hoy qiibo ma lenayaa ilama joogo ninkaygu yurub buu joogaa waan soo socdaa wuu imanayaa wax yar buu naila joogaa wuu noqonayaa halkan anoo jooga buu igu yidhi gurigaaga dhex fadhiisanayaa anaa kuusoo shaqaynayo biilkaaga kuusoo diraye naa maxaad tihiinayaada maxaad ka qaldan maxaa idinka qaldan waxa idinka qaldan ii sheega waxa idinka qaldan de waa ma xisaabtanto cajilad kaluu ku saarayo dhiish kalaa ku saara gurigii kiradii gurigii kiradii xaq buu u leeyahay ninka ilma iga dhalaya inuu kuna qornaado korsadana kiradooda la baxo biilkooda la baxo ilmahana una full stam qaadan muxuu qaadanaya ilmahaygu full stam ma qaadanayo runtaan kuu sheegaya naaw haddaan dhalo ilmahaygu full stam na ka siin maayo labaatan jirka dhalaba u xoojinaya isagay ku qorantaha fuulistaa markuu ilmahaygu qaadanayo oo guri dowladeed ku jiraayo albaabkaasuu ka baxayaa saddexdee dalqadood ba intuu isu albaabka ka degaya unaan dib iigu soo noqonayn markaasaan xaq u leeyah markaasaan xaq u leeyah because hooyo single mother aan hoo dayacan thank you xabiibta i love you laakiin adoo laguna koro laguna koro laguna qabo garacna dhala ka waran habaarkama weynaa naa dhiidhibsada hoosta isku dudanayaada dhiidhibsada hoosta isku duda guryaha afrika a ka dhisaysaan cidda galaysaa ma taqaaniin guriga iyo fiilooyinka aad afrika ka dhistaan yaa gala ii sheeg cidda gasha ilmahaagu isagoo america ku nool buu ka nool xun yahay kuwo ku nool adduunka meesha ugu dambaysa dalka ugu dayaca badan waa hindiya iyo meelaha buu ka aayo xun yahay caruur maraykan ku nool baa ka aayo xun caruurta hindiya ku noolee saboolka ah weliba oo silic ku nool oo kaarbadkaa wada socdo oo wada rafaadsan oo wada dayacan oo wada aradan oo shilinka lacagay usoo dhacana waa kala qoran yihiin shilinka usoo dhaca iyo ka tagsi ritaanka kasoo dhacaba guryaa lagu dhisaayo dhul baa lagu gadaa caaqiibo kale ma lihidin caruurtiina sida niyadda loogu dhisana ma taqaanin saad nolosha u gelisaana
waxaa laygu dhalo gabadheeda sariir intaasoo kun ay u dhigta. Yes, 7,000 dollar baa inanteeda sariirta uga soo bixiyey, qolkeeda u taala. Waan uga bixinayaa. Yes, waa u qalantaa because waa dhiiggaygii. Gabdhaha qayrkeeda saa u raaxaystaan bay u raaxaysanaysaa, iyadoo ciyaaloo baybiyan kaga soo bilaabinaan inaan saa u koolkooliyo. Ninka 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 ordo ilmahaaga ku xiiq. Taksiritaanka lacagta, taksiritaanka xaq awlaadda u leh inaad guryaha ugu sharaxdaan, inaad waxay rabaan ugu gadaan, inaad noloshaada ku kafaysaan. Xaq uma laha intaad isku jiijiidataan ood ninka faraha ugu shubtaan in Afrika gurya lagaga dhisto. Xaq looguma laha. Lacagta taksiritaanka ee dowladdu soo celiso ilmaha loo soo celiya. Markaasay bud isu wada qaadanayaan oo isku wada dagaalayaan, isku wada cunayaan caruurtoodii oo dayacan oo duufka cunaysa. Caruurtiina ordo oo wax siiya, oo waxa dowladdu idinku dhiibtay siiya, iimaanka la idiga qaadi, oo caruurtiina ku qornaada, oo waddan dowlad la laydin keenayo waqtiga idin saalix maxayo nasiibka idin keenay halkani. Raggii rag ahaayee shaqaysan lahaa bal halkan keeni waayo, ordo awlaaddiina u shaqaysta, awlaaddiina aa ka qorantiin ku qornaada u shaqaysta. Isdabamarinta iyo beenta iyo tuugada iska daaya. Soomaaliya waxay ku ceebowday iminka adarkaysiini iska daaya, dawarsiga iska daaya. War ilaan ummaddu hadday dawarsig barato looma taakalo. War ilaan ummaddu hadday gaajo dagaagata oo dawarsanaysa looma taakalo. Fulistaanku waa dawarsi. Meel baa loo taga, waa hooqayo, waa baayo, waxba ma haysto, waxay kan uma tagta baad soo oranaysaa. Mantag baa ku qabanaya. War waa dawarsi fulistaanku. War waa dawarsi guryahan dowladaad ku jirtaan. War hooyo single mother waa la gartay oo aan cidiba qabin oo cididaa joogto la furay. Khaladkanad ku dhacaysan iska daaya ilmaada rayaalo. Wallaahi khaladkanad ku dhacaysan iska daaya. Waxani maaha nolol. Ilmahan wad baad leedahay, melakood baa leedahay, wax walbaa kugu dhici karaa adoo waddankan jooga. Ilmahan aad ka qoran tahay, that's not fair. Xaq ma aha. Idinkaan awlaadiina rabin, idinkaa shilin raba, shilin shilinkaad rabtaan, wallaahi bidin awlaadiina u jeclayn iyo billaahi iyo tallaahi. Because hooyada ogolaanaysa inuu ninku ilmaha ka qornaado oy keligood ku qornaato. War anigu gabadh baan la imid agoona, gabadh agoonaan la imid, fartaan wadnaha ku ahan jiray. Markaasaan qof walba idhaahdo qofkan qofkan qofkan, markaasaa dad kale ku qorayay. Sababtaan ugu qorayay wad baan leeyahay, wallaahi farta iyo wadnaha isu koy dul saarnaynta inantaydu soo qaan gaadhaysay. Alxamdulilah, maanta 18 bay gaadhay period. Inkastoo sanad feega aanu u sadray yeelkii caadiga 17 bay jirtay, laakiin dhinacii dowladda 18 bay ka gaadhay. Alxamdulilah, waxba igama gelin aniga. Aniga waxba igama gelin because ilmo layga qaadaya ma yaalo meesha. Ilmahaaga inaad markaad keliga ku qorantay aad aad uga fikirtid baa qurux badan. Sidee haddaad hooyatay qalbiga gunaaya u lidaya? Miyaadan malakood lahayn naaya? Ma naftaad la ballanta? Naftaadu ma isbeer baa? Ma nafaan baxayn baa naftaadu? Ma dhimanaysid miyaa? Ma dhimanaysid? Rabbi ya Allah, ya Allah, awlaadda ma eegtaan, shilinkaad eegtaan, kaasaad eegtaan. Mudaayac ragga Soomaaliyeedna waa wada mudaayac, ninlamoodka Soomaaliyeed waa wada mudaayac. Naagu ha gabdho raggii oo dhan way baxeen. Of course ninku hadduu caruurtiisa kaa codsado inuu ka qornaado, fur anaa ku idhiya fur, because nin ma aha. Walaalay waddan shisheeyaa joogtaa, waddankaagii ma joogtid. Awlaaddii markuu mas-uuliyaddiisi ka cararay uu ku yidhi kuma qornaanayo, uu adiga kugu soo daayay, naa maxaa tahay? Nama fuul stamka ee shikshineerka kaala qiimo badan maya ilmahaaga? Nama fikirtaan miyaa? Na ilmuhu ma wax iisiya? Naata waan idin ogahay, waxaad u dhashaanbaa intaasa, waxaad u dhashaanbaaba intaasa dad su kala qabatid. Waxaanunka dhibta kuu soo marta maaha randhiis kale iyo dadnimo kale iyo awlaad korsiya kaama aha. Ilmo hooyadii iyo aabihii garab taagan yihiin oo ay isla jiraan oo isku qoran yihiin, lama qaato. Taa waa idinka diidi. Aad baan idin salaamaya, ilaahayna xaqa haydin tuso. I love you, war waa xiiqaya, khayr badan baa idin rajaynaya. Waaca aragtay laaga moogtahay, hadduu ku dhaafay xadiiskani youtubekaygaad ugu tegi doontaa insha allah. Asalaamu calaykum. Cayda ayuutay ku galan? Yes, ha ayuutay ku wada jiraan. Ayuuta, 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 ayuutan geli karaya? Walaahi nu geli karayn, bikos noloshaydan debera. Maxaa ayuuta u galaya? Maxaan ayuuta u galaya? Kaasaan inantayda usoo gada. Saasay u jiiftaa qolkeeda. Waxaad moodaa, waxaad moodaa marwalla qababaad moodaa qolkeeda si u sharaxan yahay. Maxaan kaloo qabanayaa haddaana ilmahayga noloshiisa dhisi karin? No, ilmahaygu ciishoon maayadee. Walaahi nu ciishoonayna ilmahayga. Nolosha ugu quruxda badan buu ku noolaanayaa.
ayuuto ayuuto aniga waxa iga galay ii sheeg ayuutada halkay geynayso ayuutada halkay geynaysa ii sheega ee dahabkana iska lulushaan sidii habrigii hore habrigii hore adduunka waxaa u necbe dahab xido oo ku xarago weligayna saasaanaha jaahilkoo dhan waxaa lagu gartaa dahab busa isaga buuxiyaisa isaga roshaadiya haddaa arkaa naag dahab sa isaga buuxinaysa waa jaahileed wallahi bilaa iga soo qora waa jaahilad nolosha ku cusub hadda artaan naag dahab iska rooshaakaaniso wallahi waa la tirin karaa intaan dahab xidho wallahi waa la tirin karaa intaan dahab xidhay mana xidho mana jecli been idin sheegi maayo jaahiladuna naagdaa jaahilad oo dhan dahab bay ku faantaa camal kale ma hayso caqiba kalena ma leh hadday doonto baris wax bay dhibanaysaa iyadoo toban qasadooda dahaba gada waxaa la yidhi ninkii dhici jiray dhibkuma haysay dhawaan soo baxo hadheliin dhal magaalo wallahi bilahi sida lagu noqdaa waa dheerta laakiin dhar magaalo iisi baa lagu noqdaa dhar magaalo waad soo gashay macasalaami waadna meedhatay waadna labisata waad isxidhxidhay jan dhar magaalo dhar magaalo waa cajaayib cajiib weyaan dhar magaalo way kaa dheeraynayaan dhar magaalo bal orda gabdhaha ilbaxa ahee wadankan ku dhashaye fadxiye cabsiye iyadoo toban jiraa la keenay wadankan ma aragteen fadxiye cabsiye dahabkayga ale ma aragteen malaasif aad baa uga xumahay waxaan yaree xunxune bilaa micnaha iyo nolosha beenta iyo feegan iyo waxan iyo waxaan baa laysa waxaan baa laysii safarkaad safraysana waxaan ka baxa waxaan ka baxa oo jaahilnimada aad soo bandhigaysaa naga daayada ilmaada rayaal naga daayada ilmaada rayaal naga xishooda naga xishooda ilmaada rayaal oo orda wax isku fala anigu intaan gabar kale iska dhaadhicinayo aniga noloshayda wallaahi billaahi tola waxaan qalbigayga soo gelimaya idin sheega gabar kale u faan oo iska dhaadhici ma soo gasho qalbigayga korbiliseed kaba isma dheeraa gabar kale u faan naag baana sidiinoo kale waxa idinka jeexan ba iga jeexan labada naasa idinku yaallana way igu yaallay laakiin naag naagaan ahay ee naag maahi biriqada naag biriqada miihidii naag naagaan ahay anigu dhan walba naag ku ah eber miihi biriqad miihi naagu waa biriqad bay leeyihiin maad wada ragga kaleena biriqa leeyihiin naagu xitaa biriqad bay leeyihiin biriqad way leeyihiin diintan ku dhartay biriqad san dhowr sekin bay leeyihin mida dhowr sekin waade afaarihi waaweynaa markaynu nahay mid dhowr sekina bay leeyihin naaguhuba biriqad xinjeclaashatu ya halkaa ka dayo halkaa ka dayo way tirahda halkaa ka dayo ababay balami ma rabo ma haya waxaad saa wareejsanta screen recordan ka qaadaane biriqad waan leenahay anaguba ha wallaahi ragga keliya biriq maaha waan leenahay anagoo biriqad baahsan biriqad baa la yidhahdaa weliba baahsan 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 biriqad baa la yidhahdaa weliba soo faarax inkiiyo faarax biriqii lama yidhahdo nimanka naagahana qora magaca meel geeye baahsan biriqad baa la yidhahda anaa idiin sheegay waa baahsan biriqadoo gebigeeduba tankeeduba waa xoogaa yar oo itaal badan ma laho oo baahsan biriqad baa la yidhaahdaayo oo biriqad baa la yidhaahdaayo halkaas waxay la saystaa ka jaan dahabkaydi taarigaydi jadidaagi mabadaagi gabar kale unba u muuqata gabar kale unba u muuqata inay gabadhaa kale un qalbi jabiso akhas caleeg aniga laakiin ima qalbi jabiyaan wallaahi baynan ii qalbi jabin iyo billaahi iyo tolaha edhono waxaan isku dareen u noqon weynay gabdho badanoo isku dareenahay baa jira wallaahi iyo billahi tolahi aniga ima qalbi jabiyaan sababtan ii qalbi jabin ma idin sheegaa de waxanba qiima ilama lahad ku faanisidi waxanba qiima ilama laha e wallahi baan qiima ilaa lahayn waxaanaad ku faanisid gaari iyo guri iyo dahab iyo waxaan ku kadeeday adigee waxa weyn kula ah wallaahi iyo billahi iyo tolahi waxba ilaahayn wallahi baynan waxba ilaahayn ilahay magaciisi baan ku dhaaranayaa waxba ilama aha agteed waxba kama aha shaqadeeda ma aha keliya waxaan ka jeclaa aniguna haddaan doono manhuder kasoo gado taasoo nadiifo taagan inaan xidho jaahil weeye haddaa aragtid qof wax qaaliya raadinaya iyo qof oo caqli badanna ma laha hadduunan jaahil ahayn xitaa caqli badan ma laha haddaa aragtid qof wax qaaliya raadinaya inaag ha waxan baa la yidhi kan baa la yidhi sidan baa la yidhi lada haysa haddaa haysid noo kalsooni eber bay tahay siiroo bay taagan tahay jawaanka raashinka laga qubo jawaanka raashinka laga qubo haddaan dhar ka tusho waa ku soo baxaya baahsan biriqade jawaanka laga qubo raashinka haddaan xidho waa kusoo baxaya aynagu inaan kusoo baxayo because anaa isku kalsoon abaya single baan ahay la tale amel lo amel oo maxaan kaala tale de nin rageed raadi nin rageed raadi nin rageed raadi oo goolibaad oo hadduu dirba kuu keenay maxaad haysataa caruurta shigshineer magu jirtaa nin maaha ka carar
رويد سلام يا خير بدل الله يدين رجيو بحسن برقدنا اسقيل علي رقوا وكب إذا يدا يقوا واه يعني بحسن برقد بحسن برقد ناقص كدي تدا ناق هين هذا ناق هين ناقص كدي كر سوقات بحسن برقد وحسوق شناق ترى والله ناق رقانا ناق ترى ناق رقانا وبحسن برقد حانك رقي كدي ملبة بانا هوراني تكو شيء كي ملبة مي حانك ناق بانا نقلمي ده كو فانس وناق نولا ناق ناقا الله يرحم الراحمين هذا الله ونحرسته مي ديجي لو تشني يرحمك سمحي تري ناق ناقا اسكاد ناق ناقا اسكاد رنتي دي برقوا حي دقا دقا برقوا حي ده بس برقد نما كو صو برق مالها بس مول البرقد واسكا غران سان برقد واشان سكين جبي جدبا سدا برقو ناسا غار سو غار دو بايدون ها ورنا ماتاي هي يبلامي بحسن برقد بالي راو السلام يا واخ قالت غير راادين سان وحي لا دغير راادين سان كو دواخه ده ان ما ريالو جوج ومحل جوجا ومش كقبطا مش حاجه قبطا شقه لا يهو بان لا يه فلسطين فلسطين الهي بان كو درت خبريني مخن كو جوجا خمار كان ويدبا كان خمار انا ويدبا شال توله ان بحر توبه بو الا اك با الهي بان كو درت لا كيناي ان مولكا كو يالا دهبشيل كوس كوس مول وينت جاردن خمارتان يا بهلا توبه بو يابا كداوده تيك توك اي وان سو غليه والله بالله وحا لا كينه توبه بالله لاك با لا كينه توبه بالله لاك با لا كينه وعليكم السلام السلام عليكم الله الله ما حدا تيمي نمعوي ولا واحد كو دافاي نمعوي وعليكم السلام لكن يوتيوب كيف كسو داوان ياسمينتينا ياسمين اي برق وحا وايه ان ان برق وحواي ان ان ها ان ان والسلام يا خرب مدير تشيني والله يا لو I love you وعليكم السلام دتك دبك سو غلاي ودان منى ان انت كلي وا سوري حديث بنك دغه يوتيوب كي غدغو يمن سا حدن سو دجينا يوتيوب سو دغه ان شاء الله خير بدن بالان كرفاني منك اناغي سقرسنايي خدن اونلاين مامو سلام salaanta iga qaad allah hoogaye imadan ka qaad way hodan oo leenay habar yar macaan hodanay quruxay arfoonay habar macaan kun jeer ban ka qaaday I love you hodanay waa ku salaamaya aad u sadii kugu mashquulsana yaani guna kambar baan isugu firin mar balka naga soo tirinaya habraha noocayga habar loo way way hoogalo joog hodanay hoogalo ciid balade habar loo way ana aad haysata ilaahay waan ku dhaartay ana gambar gaaban ku fadhiisanaya habra ku cunaya baad aragtay gambar gaaban ana ku fadhiisanaya habar loo wayay hooga loo jiid balaydahay ana gambar gaaban ku fadhiyo hodano online boqortooyo maama maliyoon 10 u dhigtay waa ka helay sida aan ugu farxay shalay toole markaa daawanay I love you baad maama maliyoon acha ala maama maliyoon waxa qadir moogta 10 fatah wal nasr baa u dhigtay arigey baabayu afka kabal u leeyna moogta cidna waxa noo daaran we don't care actually we don't care leeyna noo daaran aniga milyoon ilaahan ku dhaartay eena cabsiyaba we don't care ba noo daaran iyaga u taala habra ma sirsan kugu sasen taasay kugu sasen hayku sasina de hayku sasina isinka ya isinka salligaan ku hayna habar yar thank you I love you hadan online ay habar macaan in aad baan ku salaamayaa waana ku jecelahay garabkaagaana ana halkan taagan baan kuule habartii saa kugu soo neefsa tabana big wac ku siinaya big wac baahsan birqada jirjirka u jiftaan warkay soo hayn aad baan idin wada salaamayaa dhamaantiin waxaan leeyahay I love you war hadan hal soo booqdo youtube kada aynu garab istaagna gabadheena aynu garab istaagno oo gabadha is garab istaaga anigu habrahan deyan ku habraan si nugu iska ma garanay waxa gabadha ay rugu mashquulsan yihiin nadaa xishooda habraa ila cindigay ku igasi waayeen xishooda waa isku fala love you kuma waayo thank you habar yar hodanay waan salaamayaa dhamaantiin habar yar adiga dirtaa ban joogo la inta bc baan yaraahay ad baan idin salaamayaa weyn wada sheekaysan doonaa mar hodanay mar baynu soo wada galeynaa live waxaan rabaa live ka inuu ku wada sheekaysan intaan isu soo qabno sida fadciya cabsiyo kale إن شاء الله لو قيمس كلا هاد لينا خير بدن هبرير